Mount Webisho Taisagal. Waan ku suganahay garoonkii kubadda cagta LFC Stadium. Maalintii ugu dambeysay ee garoonkan aanu nimaadnay ku hadalno waxaan ahayn wafdi isugu jira xildhibaano iyo saraakiil wasaaradda ciyaaraha ka socda iyo maayarka. Waxaan halkan ka dhawaaqnay garoonka in la dayac tiri doono, wax laga qaban doono. Waxaan halkan ku shaacinay in laga qaato. Dowladda hoose ee Burcana ay doorkeeda qaadato, wuxuu maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance ee wax laga qabanayo haddii albaaltay iyo haddii hagaajintaba inay isagu samaynayo. Anaguna waxaan halkan ka ballan qaadnay, anigu mubaarak ahaan 500 dooran bixinayo mushaarkayga jaac kara 1000 doolar. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay 1500 doolar, 500 aan ballan qaaday iyo 1000 uu ballan qaaday jaac kara 1000. Way fushay oo waanu bixinay. Waa aragtaan wajigii hore garoonka duwaka aanu ku qabanay lacagtii 1500 ahayd. Weliba ninkii kontraa garaystay lacag baa horsano akoonka ugu jirta. Waxaan boqol halka aynu ku boorsiisiinay oo xildhibaan Rashiid Faarax baaba haya bugijagii. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco oo halkan ka ballan qaaday warbaahinta daatiin dubbaa u eegi doontaan kaydkiina inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhalinyarada magaalada u dhisaayo inay ballantaasi mid been noqotay. Laba casho ka hor ayaan xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi bal wax kale iska daamaa yare albaalada garoonka saddex albaal oo keliya oo aynu garan karno lacagta hayta waa 1500 doolar samee. Si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahayn sport iyo garoonka wax ka qabto. Si cad buu diiday markhaatigeeda ilaahayd xafiiskiisu ahaa. Waxaa kaloo noogu jira miisaaniyadda 90,000 oo milyan oo loogu talagalay sportiga gobolka. Taasi xitaa garoonka in laga dayactiro oo dhalinyarada wax looga qabto ay tahay. Runtii marka caynka tahay ee sidaa tahay waxaynu maqlay warbaahinta ku arkayseen inuu maayarku isagoo iska dhigaya inuu hadlayo dhalinyarada sportiga gobolka oo ka damqanaya hadalkii ka yimid agaasimaha guud inuu iska dhigaya nin u damqanaya dhalinyarada sportiga gobolka oo uu leeyahay agaasimo waxaas u yiri. Runtii waa ayaan darro inaan waxaan ka daacad ahayn waxaan u aragnay hadalkaa uu yiri maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta marka hore waan ka raali gelinayaa inuu aflagaada intaa leeg iyo hadal aan loo meel deegin oo meel alla meel uu kaga qoray af-soomaaliga la garanayn inuu mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey iyo wasiiradii. Waan ka raali gelinayaa wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimaha guud wasaaradda xiriirka kubadda cagta. Waa ka raali gelinayaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee aan fiicnayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yiri. Waxaan idin leenay maayarka magaalada Burco kulama socono, kumana hadli kara afka degmada ee gobolka, kuma hadli karo afka gobolka iyo afka degmada, kuma hadli karo, kulamana socono, lamana qabno maayarka magaalada Burco. Hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban waa wax Maxamed Mudaarad kooban, maaha wax aanu kula qabno. Runtii waa ayaan darro isagoo 2000 cod aanu ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo aan 2 jeer ka cod badan ahay anigu. Warraggii ugu codka yaraa ugu degmada ka yimaan nasiib ku naloo beriyey oo 2000 cod haysta inuu laabta garaaco oo yiraahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama socono, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhaca. Marrabaad waxaan leenahay kuma hadli karo afka gobolkii degmada, kuma hadli karo, raallina kamidni. Marlabaadna madaxweynaha waa ka raali gelinaa jamhuuriyadda Soomaaliland hadalladii uga yimid maayarka Burco wasiirada iyo agaasimaha guud ee xiriirkana waa ka raali gelinaa. Runtii hadallada aan fiicnay ee waxaan doonayaa inaan kelmad ka ilaado maayarku hadalladii uu halkaa ka yimid
xaragay waa in dadka qaar isaraadaan ee sportiga gobolku hadlayaa waa hadal ay soo dhiibeen dad dawladda xilka xil hore ka hayay dawladdii hore tanna xilka wahay ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya oo maayka u soo dhiibay ka cunna runtii aanu ku runtii madaxweynaha wax leenay mas-uuliyiinta aad dooratay aad uxulatay dowladdaada meel kastaay joogaan waa mas-uuliyiin qaran aanu taageersanay oo aanan loo shaqeynna haddee heer gobol tahay iyo haddee heer qaran tahayba madaxweyne laakiin waxaanu aragnay hadalada maayarka hadalada kale kacay ahayn cadho rag xilka waayay dowladda oo daaha dabadiisa ka jooga waxaan runtii u sheegayaa wasiirka arrintii xil dhawaan ka waranta wasaaradda waxay sheegtay in sidee leg dhowr iyo soddon kooxood ay ku qabanayso inay ciyaaro u qabanayso hargeysa ku qabanayso arrintaas ay u qabanayso marka ilaah bay la dilayee waxaa layidhi gaal la dil baan layidhi gartiisana sii gaal la dil gartiisana sii agaasiima guuda wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda hobraco iyadaa reebtay waxa weeyaan aniga oo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen wasaaraddu wayla soo xidhiireen annaga iyo maayirka oo joogna noo yimaadeen yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya waxaan u aragnaa inay naga garjoogaan oo hadallada ay sheegeen hadalla run ahaayeen markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaaro magaca dowladda hoose oo gobol walba hargeysa ay koox la timaado burcay koox la timaado gabiile koox la timaado laascaanood gobol walba oo dowladdiisa saasu koobku ahaa laakiin stelatan kooxood ee lagu daray dheeraadka waxaan leenahay runtii oo usoo jeedeynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba gobolkan tog dheer waa caasimadii labaad sportigu maanta meel fiican buu marayaa seere eedu waa 14 kooxood seere biidu waa 10 seere siidu waa 10 ka badanba marka waxaan soo jeedin lahay inaanay mid iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ay kooxdani u qalanto in gobol lagu daro waxaan rajaynaa xisaabta idinkuna oo laga yaabaa aan og in madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasima iyo xidhiirka iyo dhammaantoodba ay jecel yihiin horumarka dhallinyarada oo runtii ay mar walba jecel yihiin taladan ay qaataan ogay qaadanayaan qaabka iyagoo u dhigeen iyo shuruudaha ilaa maan arag laakiin waxaan rajaynaa inay runtii haddii wax kala dhamaan waa la sixi karaa waxaan soo jeedin lahaa inay maaragtay aanay koox iyo 2 iyo 3 iyo 4 aanay gobolkani maaragtay aanay u qalmin ee ay runtii dhallinyaradeedii kooxaygu diyaar yihiin aad dub ugu noqotaan xisaabtiina dabeetana aadna siisaan intay ugu yartay 17 kooxood baan ka rabnaa inaan kaga qayb galo intay caasimaddu qaadato in leeg baan runtii ka rabnaa annagu ayaanu ka rabnaa markaa runtii sidoo kalena gobollada dalka oo dhan in maaragtay si isleeg loo siiyo si siman loo siiyo runtii waa arrin aan runtii ay soo dhoweynayaan wasaaradda iyo xiriirka iyo agaasimuhuna waa wax fiican laakiin qaabkan ay u dhigeen runtii waa qaab ayagu eegteen ciddii ka soo baxaysa mas-uuliyaddan waxaana lagu arkaa inaanay burcaha garane inay maayarka un arkeen inaanu mas-uuliyaddan qaadi karayn inaanu daacad ka ahayn sportiga gobolka inaanu daacad u ahayn dhallinyaradiisa inaanu rabin inuu meel geliyo laakiin anigu aan wax dhiban waariga oo runtii maayarka dee waana lawada doorta oo magaalada nalagada doortay waxaan leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa waanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulinba maayare annagoon dhallinyaradeeda inta kooxoodanaysa amba shuruudaanu buuxin doono aanu soo ambabixin doono iyagoo gobolka oo runtii kubadan maaratay oon wasaaraddana la shaqayn doono marka waxaan leeyahay diyaar baan unahay runtii agaasiima wasiir xidhiirka kubadda cagta diyaar baan unahay in alla intaadna siisaan inaan mas-uuliyadda aanu ka soo baxayno ganacsadan waxaan usoo jeedinaya maalintii halkaan joognay waxaan codsi u dirnay ganacsatada qaarna codsigii baa noogu jira dahabshiil iyo talosomyo waxa weeyaan garoonkii waa kane uudii sugayaaye inaa nagala qabataan oo nala dhistaan baan doonaynaa waxay ahayd maaragtay in maanta uu garoonku dhammaystiraado waxaan runtii aan u mahadnaqayaa aan u sheegayaa bulshadana waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasima guud iyo xidhiirka iyo madaxweynahaba garoonkan burco waxaa miisaaniyadda loogu daray lacagtii roogka waxaa miisaaniyadda loogu daray lacagtii lagu dhigi lahaa intaba halkaasi ku jiraan miisaaniyaddanaa sida labadii way ugu jiraan waa loo dhigayaa
magaalooyinka loogu daray ka mid tahay halka ka arkaysaa inaan wasiirka iyo agaasimaha xiriirka iyo madaxweynuhu aanay haglan burco oo burco runtii ugu dareen waana runtii gobolada loogu daray ka mid tahay marka inagu markii dhamaystirno waxa la isku ogaa markii dawladda hoos aan dhamaystirno in loo galariyo waxa weeyaan anagu waxaan leeyahay oga mahadnaqayna wasiirka iyo xiriirka iyo agaasimaha guud waxaan leenahay haddii aad dawladda soo aad u qabanaysaan koob karo gobol walba kooxe ka imanayso way noqoto aynaa ka dhigaysaan koobka dawladda hoosena sida caasimadana kooxe ka imanayso barcana kooxina diyaar baan unahay haddaa ka dhigaysaan dee kooxa la badinayna saamiyada gobolada ina hal la badiyo oo si dhalinyaradu ay runtii u helaan fursado u helaan oo dee suuragal maaha in gobollo waaweyn oo intaas kooxdo ka jiraan kooxo ka imaadaan marka taana waxaan rajaynayaa inaad siixi doontaan marnabaadna wadka raaligalaya hadalladii runtii meel ka dhac ahaa ee maayirku maayirkana waanuga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo afkeega inuu ku hadlo inuu ku gargartoo barca waanuga digayaa kaana yeeli mayno mar dambe kaa yeeli mayno inaad gobolka iyo degmada ku hadasho adalku waxaan jibto annagaa joogna annagaa magaalada joogna annagaa kaagala xijcala badan annagaa kaaga shaqa badan waxaad ka mid tahay xildhibaanada gudaha deegaanka weliba kuwa ugu firfircoon ee ka shaqeeya dhanka sportiga iyo horumarka danyarta degmada burco waxaad ka mid ahay xildhibaanada marka la eegayo xildhibaanada koonsulka gudaha deegaanka inta mucaaradka ama hanayd xildhibaan maayarka la safan baad ku jirta marka ma la odhan karaa tani inay hadalkan dhawaaqan ka yimi maayarka iyo dhallinyarta kubadda cagta sportiga gobolka degmada burco oo isku dhinac ah iyo imika anaad wasaaraddii la safatay halkaas khilaaf cusub ka soo baxay gaabsoaadaad ku noqoto ayaan low hadalkayga aan ihi ila warbaahinta o dhan baa joogtay mar adugunbaa saa u fahay anugu maan lamaan saban wasaaraddana waan la hadlay maayarkana waan la hadlay cid kasta waan la hadlay laakiin mar walba dhallinyarada sportiga gobolkayga ayaan la safanay iyagaan wax la qabanaya iyagaan dhinac joogaa iyagaan horumarkooda ka shaqaynaya markay noqoto halkii laga doortay waa iyaga kuwii doortay waa iyaga iyagaan mar walba la safanay iyagaan u hadlayaa iyagaan leeyahay gobolka waxaa ka jira sportiga meel fiican buu marayaa seere a iyo seere b c baa ka jira ayaa loo madaxumaya hadalkaasi waad yaro maqlayd baan umanaynayahay iyagaan u hadlaya iyagaan matelaa wuxuun baan leeyahay maayarku iyuu beer u sheegay dhallinyarada sportiga waxalla wuxuu qabanayaa ma jirto marka uu doonayana inuu isticmaalo maaha way iska soo baxaysaa way iska soo baxaysaa oo waxaan anigu hubaa in maayarku hadaladan loo soo dhiibay rag xilaal ka waayay dowladda ay u soo dhiibeen marka waa wax iska soo bixi doona maalmaha soo socday soo bixi doona.